kooxaha isku magacaaba dowladda muslimiinta ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen qarax ismidaamin ah oo shalay ka dhacay caasimadda Iraq, taasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 200 qof, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 100 qofi. Bartilmaameedku wuxuu ahaa shiicada muslimiinta, sida laga soo sheegayo warar ka soo baxaya wakaaladda wararka ee kooxdaasi sunniga ah. Waa qarax ismidaaminta ah ee ugu cuslaa muddo 3 sano ah. Qofka fuliyay ayaa isku soo dhex qariyay meel ay ka tukaameysanayeen dad aad u tiro badani, kaasi oo ahaa suuqa Tehran ee Iraq. Waa Hibo Ibraahin Ismaaciil, Star TV, magaalada Hargeysa.